shir degdeg ah oo ay yeesheen golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya waxay qiimeyn ku sameeyeen baahida loo qabo in isbeddel la sameeyo hadaba iyada oo laga duulayo ahamiyadda ay leedahay isbeddelkaasi waxay sida ku cad qodobka 6-aad ee dastuurka dib loo habeeyay deegaanka Soomaalida Itoobiya go'aamiyeen inuu noqdo gudoomiye ku xigeenka xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ahna ku simaha madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Maxamed oo horey u ahaa madaxweyne ku xigeen ahna wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maadaama sidaan go'aansanay gudoomiye ahaan golaha waxaan soo jeedinaynaa maadaama madaxweynaha xilkan ku wareegay xilkiisi inuu Axmed intii baarlamaanka soo dhaweynayno oo xilkiisa saxinayno inuu madaxweynaha noqdo loo wado ahna gudoomiye ku xigeen xisbigiina noqdo oo kamay aanu saxinayna golaha ahaan intii la taageersan dejiya intii diiday intii kaamustay waad masantiin waxa weeye mataqaanaa aad ayay u mahadsan yihiin waxaan u arkaa inay yihiin golahii maaragtay badbaadin lahaa shacabkeenna golihii maxaan ku dhahay waqtiga ay haystaan sidii loogu talagalay horeyna uga faa'iidaysan jiray haddana uga faa'iidaystay waxa weeye golahani waa golaha ugu sarreeya ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waa golihii gacanta ku hayay masayrka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa golihii waxa weeye go'aamada noocan waxa weeye ay ka fuli jireen iyadoo ay taasisaa tahay golaheenna waxa weeye arintani kama ayna imanin waxay ka timid oo waxa weeye si ikhtiyaara oo waxa weeye mataqaanaa rabitaana inoogu soo bandhigay madaxweyneheenni waxa weeye mataqaanaa mudane Cabdi Maxamed Cumar waxa weeye inaguna innagoo eegayna duruufaha iyo xaaladda taagan ayaan ka aqbalay waxa weeye salaamaawi Sultan Shigigir ama xil isweydaarsi nabadgelyo ayaa dhacay ayaan oran karnaa taasina waxa weeye tii la inooga baahnaabay ahayd dadba waxay qabeen fikir ah madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar kursigan waxa weeye inuu isku dhajinayo inuu waxa weeye jecel yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar kursiga muuna jecelayna shacabku jeclaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa weeye kursiga muuna jecelayna shacabku jeclaa innaga og innaga insay dhara dadka sida tooska dabeecadiisa iyo xaaladiisa uu og waa innaga innaga marka maxaa la inooga baahan yahay waxa weeye hawo yaraatee waxa weeye gool duleela ah inaan iska ilaalinno inagu tiim baan nahay tiim baan nahay sistamkeenni wax isbedeli kuma imanin kusiisimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna gudoomiye ku xigeenka xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Cabdi Maxamed ayaa maanta kulan degdeg ah oo ay yeesheen golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ku doorteen ayaa waxa uu halkan baaq uga diray guud ahaanba shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba inay isdajiyaan sidoo kale tan kula dardaarmay hay'adaha nabadgelyadu inay ilaaliyaan nabadda iyo xasilloonida magacay waa Axmed Cabdi Maxamed waxa weeye madax xafiiseedkii hore ee biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna waxa weeye mataqaanaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna gudoomiye ku xigeenka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxa weeyaan sidaan la wada socono dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimada Jigjiga maalmahan waxa weeye rashbado ayaa ka socday rashbadahaas oo sababay waxa weeye mataqaanaa dhimasho iyo dhaawac hanti badanna waxa weeye mataqaanaa iyo dad badanna ay ku barakaceen ugu horeyn waxa weeye aanu ku hadlayo magacayga iyo magaca shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dal iyo dibad meel kasto ay joogaan waxaan u tacsiinayaa waxa weeye dadkii waxa weeye mataqaanaa ay ka baxeen walaaladeenii ku geeriyooday waxa weeye mataqaanaa rashbadahan waxa kale oo waxa weeye mataqaanaa aan ku baaqayaa waan ugu baaqayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan waxa weeye mataqaanaa caasimada Jigjiga bulshada ku nool ee qoomiyad walba leh in la joojiyo rashbadaha ka socda waxa weeye caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhulka inaga iskale waxa weeye shacabka Itoobiyana waxa weeye sida dastuurka waxa weeye Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu dhigayo waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan meel kasta oo ay rabaan waxa weeye inagu ka Soomaali ahaan dhaqan baa laynagu yaqaanay dhaqankaas oo ah waxa weeye marti soo dhaweyn isjacayl waxay soo tar iscaawin marka waxa weeye waxaan ka xunnahay dhacdada foosha xun
aan hore loo arag ee ka dhacday waxa way mataqaana caasimada jigjiga shalay toole ee 4ta bisha waxa way arintan looma baahna walaalayaal inay si socoto waxaan fariin gaar ah u dirayaa odayaal dhaqameedka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugaasiyada salaadiinta garaadada waxa way culimada diinka ee wabarada waxa way isimada waxaan rabaa inaad waxa way mataqaana odayaal culimo ugaas garaad inaad waxa way shacabkan aad waxa way mataqaana roolkii aad ku lahaydeen dejinta iyo xasilinta amniga inaad ka qaadataan inaad wacyi gelin sameeyaan inaad masajidada waxa way mataqaana ka wacyi gelisaan bulshada inaad makarafoon qaadataan inaad waxa way arintan dejisaan waxaan isku dayeynaa anaga oo kaashanayna waxa way dawladda federaalka ciidamada qaranka hay'adaha nabadgelyada ee dawladda Soomaalida Itoobiya inaan waxa way arinta roolka ka masuuliyad ahaan aan ku leenahay inaan waxa way ka qaadan doono ilaahayna waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu arinta waxa way naga damiyo noo waafajiyo khayrka waxa way madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar waxa way madaxweynihii hore ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa way taariikhdu way xusi doontaa hadii Ilaahay yiraahdo sharaf iyo ixtiraam ayuu naga mudan yahay waxa way si sharci ah waafaqsan ayaa waxa way oo rabitaankiisa ku saleysan ayaa wuxuu sameeyay xil wareejin iyo waxa way mataqaana tanaazul waxa way iskii ah isagoo ninna ku qasbin waxa way maxaa la inooga baahan yahay inaan waxa way mataqaana deegaankeena nabadiisa inaan ka shaqeysano deegaankeena nabadiisa gacanteena ayay ku jirtay haddana inay ku sii jirto waa laga maarmaan waxa way wadankan waxa way mataqaana inaga iskale wadankan guriga maalintii la burburinayo masajidka la burburinayo waxa way kaniisada la burburinayo intuba waxay ku yaalaan caasimada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolada magaalooyinka waxa way mataqaana goday qabridaar iyo dhagaxbuur waxa way dhismaha aan dhisnay waxa way inaan wax ku darna mooyeen walaalayaal inaan burburino qorsheena mayna ku jirin waxa way inaan maxaan ku dhaadaa wax ku darsano oo waxa way aan wax ku kordhino un mooyaane inuu wax hore oo dhisnaa inuu inaga burburo walaalayaal intaas aan yaalaa ku dhisanay wado inaan goyna ma aha dukaan la dhisay oo sida lagu dhisay inaan waxa way burburina ma aha waxa loo baahan yahay marka inaan waxa way mataqaana sida ugu dhaqsaha badan qof kasto muwaadina dal iyo dibad inuu halka uu jooga ka shaqeeyo amniga iyo xasilinta dawlad bulshada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waan u tacsiyeynaa intii dhimatay inta dhaawacaana ilaahay ha u boga dhayaan leenahay annaguna ka dawlad ahaan wax kasta oo aan qaban karno mustaqbalka dhow waan qabanaynaa daraasad baan sameynaynaa waxaan isku dayeynaa qoys qoys iyo shakhsi shakhsi dadkii dhibaatada u gaadhay inaan u booqano waxa weeye waxaan u tari karnaa aan u tarno waxa weeye dhacdadan waa dhacdo naxdin leh waa dhacdo aan ka xunnahay waxa weeye mataqaanaa loomana baahna inay sii socoto marka walaalayaal hadalkaygii intaas aan ku soo koobayaa waa fariin aan u dirayo waxa weeye shacabka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qurbajoog iyo qaranjoog waa fariin aan u dirayo odayaasha dhalinyarada hooyooyinka culimada diinka iyo cod kasta oo waxa weeye arrintani maanta ay daqayso marka walaalayaal fariintaas iga aqbala waxa weeye mataqaanaa fuliya intaas aan ku soo koobi lahaa aad baad mahadsantiin.